ليه؟ مركب واحد لو بان علاد قال لي هذا هاي إن العلاد هذا أختي هرتوا شيء مهم وين وافق علاد يقول لي أب تدك حبوا ديري لكن هذا أنت بيلوت هذا أسبوعين أما أتوك تود أسبوعين وأنت واحد سلبك هذا لي هذا مركب بلا صومالي ما أنت وحان لي هاي ولا ليال قيبها لو قيبي إني دمر قيب سمان أما قبله قيب سمان والدبع على أهان على شان مركب لقاها لي قبر والبي أنت اسكفي رسيت دبي عاد داس حن اسكفو تطبق قيبت بلو قيب شيء قبله إن بدن بانك قبله أنا رير كلام بس أروس هذا مارت مشاكل لازم كشيك سكرنا لكن ما دام هاد أنا هلاي مارتي ميدي جارسين صدق كي كلنا ولو بان وحنا الأسو شيابو مركب قبله وحي وقيب سمان تطبق لي أفر المتها قد بالها وأفتاق يقعنتاق يلوكتاق يلتاق منو حلا ميرا منو حلا إلى ريما مد أوفي عن ورمو ورمو يسترنتا أفرت المتها قد مركا دان شرحه فصمالي كل يوالي إلي بلاكي أصمالي خلا برتو سأقول فهمتي واحد معنو هذا إلتاق وحال إلي هذا ناكتا أن قناع أكل هاي وحا إلي هاسي وحا يفير صدقك كلا وحا هاستان وحا يفير ساريرك الدرس كلا وحا هاستان وحال غيها بأيض ألاب قالي أتالو أما نكذ ننفي عنو كينا كينا هاي هاي إنو سأمو قلا وإلتاق ها مارت فارح مركا أت ألاب ودا هبل ألاب تروري ماركت الله إلهي وربي وتاسو كلا إكسي ilaahay yaa ninkaasi kan ninkeedi baan u muuqan gurigeedi baan u muuqan wax kale wax haysta uma muuqdaan ilaahay horta waa dabeecad xun naga gooyay marka gabadhi iltaag ahay dabeecadda hadda leedahay laga bilaa maanta iska goo wax xun waa iska reebaa waxa ku soo aftaag afraad sax waa arisanta wax dili ma taqaan jinna tun bay leedahay dobirna waa qosay dobirna waa arisanta marka hadda aftaag tahay haddii maxaa la yiri a cheerful wife is the joy of life gabadha farxaanada ahay waa nolosha farxad wareerka farxadiis islaamkuna muxuu nafray dalaaqatu lwajh wejiga sufura la yiri wejiga sufura maxaa laga wadaa weji masbuuc hadaata bacbuus hadaata qofku arkaba inaad adigu hooyad aabbid disha waqalaaga carriya gaalada hadda waa arkaan ku dhex noolay ama ha ku yaqaan ama ku ahay seetaa inay ku dhahan waaba afay bartay waayo bini-aadamkun isu farxo oo qofka ka hor yimaada weji farxad ala ku qaabisho waa loo baahan yahay islaamkana waaba nafrayaaba in wejiga la isu furo oo salaanta faafiya nabigu calayhi salaam wuxuu yihi adigu namnimco heshiine qofka taqaan imaad qolabada salaama salaantii waxaa soo gelaysa marka farxaddii wejiga ah soomaali maamaa kale subana waxay yidhaahdaan guri lama gala weji baa la gala haddaa maanta ogahay gabar bashaashado oo fiican oo qalbi furan oo markii maaragtay aada u timaada aan ku dhibsanaynin oo maaragtay aan kaa caruurin waad ku farxaysaa la sheekaysigeedii kulaaxashadan waad xiiseynaysaa laakiin markii aftaag tahay mar kore baa soo gelaya soomaali waxay kaloo yidhaahdaan gafuur hameennima ninkii buuru dhibaa kan maalmeedna ninkii dhugta maalinka dad caraysanto gafuurka taagtid wuxuu dhibaya qofkii ku fiiriyo arka laakiin haddaan cidabo ku fiirin si lagu arko way adagta hameen haddaa afuug burtinaad yaabka ugu weyta kasii daranta marka gabadha aftaag la yidhaahdo waa laga fiican yahay gabar caraysane hooyo caraysane iska daa haddaa markii cilmigan psychologiga la fiiriyo waxaa la murqa murqaha wejiga ku jilaaliyo qofku markuu farxana intaasoo muruq baa kala baxaysa marka uu caroodan intaasoo muruq baa isku soo kaduudmaysa marka xataa caafimaad ahaan carada kuma fiicna islaam ahaan diin ahaana kuma fiicna dhaq ahaana kuma fiicna marka gabadhii aftaag dhaqankeed ahaayey laga bilaabo haddeed iska gooyo inaad farxdo isku jirkaaga bar iyo qalbigaaga midda kale waa gacantaag gacantaa kasoo horreysa xataa odag haddii hadaso dhaafaan farajajika nash awlaha jig hadday baadiha joogto neefka jabanqash ushay halgaada kasoo horreysa taasna hadda marka wadankan aan joognan waaba la isku xirayaaba haddaad ninka disho ku dhufata ama ilma adagoo saddex nambar baa lagu taabanaa dhow adaad jeel aadaysid marka haddaad gacantaag tahayna iska daa looma baahna mana fiicna ah dilku waa waxun xataa qofka meel qaab daran baad ku dhufanaysaa xataa qofka xanaaqa markii ku jirin baad ka keenaysaa qofka kaa xoog badan intuu kaa xanaaquba ku garaacaya adagoo hadduu kaa xoog badan yahay markaad farajir ku dhufato kuma daynay markaasuu kow kaaga siin marka hataad naywan ugu yeeri markaasa asna la xiri reerkina maa burburay balaay halkaa ka bilaabanaysa hadda gacantaag haddaa tahayna ma fiicno dabeecad xun weyaal iska gooyo waxaa kuu soo haray naagtida lugtaag tonforsan waaba hordaaba meel ay caawa alla kasoo toostay lama ogo markaasaa reerahoodu halkaa ku baaba-aan ilmaheeda ilmaha waa laga yaqaanaa iyagoo duuf lahoo aan quraac soconba iskuullada iyo dugsiyada aadaan odageedu gaajo ku kalahaa wuxuu noqdaa kuwa maqaladay meelahaas meeraysta ilaa lugtaag baa guriga u fadhida ayana waa dabeecad xun la iska daayo walaalayaalo naag lugtaag wax badan baa dhaafay waxay og tahay malaha reer wax kama oga caruur wax kama oga dadka hadda qurbaha joogana waaba loo batayba runtii weerhoos bay aamin kasoo shaqeynaysaa ama aroos bay kusoo dhafraysaa
subax hadda maxay kacdaaba ilaa balaaya xor dhacaysanaysay marka gabadhu waa gabadha gurigeeda joogta oo fadhida gurigeeda gaajo looga dhimane lugtaagay martidiina waa kugu gablantay caruurtii waa kugu gablantay odaygu waa kugu gablamay lugtaagay sida isku dhaanu dadka kacadna afarta cilmi taagood baa la dhahaa waxaa shanaysa reema arinta rin waxaa la yidhaha qofka markuu jiran yahay codka ka soo baxa maxaalaan seexda halkaasaa aydan iiga taaganta naftaasa ay haysa haddaa taleefon ku soo wacdo aya iyo warafaad maseexda markaasaa codkaaga inuu qof jiran yahay la moodaayo ma walba waayahan basariirtaasaan iska saarnaayo cabaar haddaa hadalka usii wada jiror jiraruna ma ahane way kaa warbadanta hadda arooskii xalay ma maqasha ama hawsha haye maxaa la yidhi markaas soo fadhiisanaysaa ila waa rimo jiradu runkama ahane midda kale maxay soomaalidu tirina hadde bogto badan iyo baahi badan iyo baryo badan baan waa la isku naca ninkan soomaalida odol nooshahay naagtiisu waa fiyooda marka jirada aada badato maalinba waa jirin aad ku hayso meel baalaga ku hayso marka dambe heer wuxuu gaaraya koolkaagaba inkiro iga tagtii haddaa isbitaal u socotahay haddaad dib dhinaca kale aan fiirina medical abuse-na way noqonaysaa iyo haddaad medicalka maalinba isbitaal jira aan jira ugusii socoto ayaa dhibkeeda leeda marka haddaa riimo tahay jirada badan ma fiicna ilaahayna bilo lagama baryo iska daariinka caafimaad isu yeel jirkaa firfircooni geli xataa jirada qofkaan kula nool inaa waxaa rabaa mar walba gabar jagjag aho aan jirarin oo ordaysa inaad noqotaa la rabaa ninkan bini aadan bulshada aad iska soo doorateen shal adoo fiiyo soo ma hadda markaa bogto ka bixi weydo subaxa dambe wuxuu leeyay walaa islaantan jiraa ka bixi weydo saan yeel lama naqaano maalinka dambe wuxuu leeyahay saddexdaad igaho isagoo waxyaalo ka xataa kugu soo gabanay laakiin ay sal u tahay riimidaada badan iyo rafaadkaaga badan marka waxaan leena gabadha riimo la dhaho adna riimida iska daa waxaa kuu soo haray meera waaba loo badan yahay hadda meera waxaa la dhahaa saakay baxday caawa soo hoyanaysaa hadday baadiyaha joogto gurigeeda waa laiska yaqaanaa waxara harsada caruurtaa kootanka ku ciyaarta ilaa waa guri laga maqayo yaa kule hadday magaalada joogto ciyaalka gameka ku ciyaara haddaad gurigaa soo gasho biilal bararka tuuran iyo koobka tuuran iyo kabta tuuran iyo ciyaalka isdabamaryo xaafada oo halkaas mid walba wuxuu rabo intuu cuntada ka cuna weelka xagga lagu tuuro waad yaabaysaa maxaana la yirina gabadhan baa hooyad la ballamaysay markay gabadheeda guursatay waxay tiri hooyo ninkaad aada guursatay bay tiri nin soomaali nin bini aadan weyd gabadhaas weliba soomaali ma ahayn waxay tiri hooyo maalintii ishiisay tahay haweenkiina sankiisa macnaha maalinkii gurigoo hagaagsan adigoo hagaagsan adinkoo wada qurxun haydan arkay tiri haweenkiina waxay tahay adigoo carfoon gurigoo carfoon meel carfoon seexi bay tiri hadda halkaan maxaa meera hadday tahy goormaa carfinaysaa waaba ka maqan tahay sooma kaasuu ku kufahaya biina bararki ciyaaladu ka tageen ilaa ciyaalka xaafadda carada u sareeyeen marka meera adna waxaan kuleenahay guriga ku xasil oo dan inaad u baxaysa mooye iska daa wareega meera waa la nacay naftaa dadkii qabatae sida isku dhaan waxaa ku soo hartay gabadh leya dhammo dhammo waa qof dhammaystiran waa ogtiin dhammo dhammo waa qof dhammaystiran ma wareegto ma jira badna maxaan kuraa ma seexato lugtaag ma ahan ma caraysno aftaag ma ahan iltaag ma aho dariska ma fiiriso ilaahay subxana watacaala gacantaag mao dad waxba disho waa gabar dhammaystiran oo murwo ah hadda waxaa jira maamaa kaloo dhahaysa naa kasta murwo ma ah ya every woman is not a lady alda lady waxaa dhaha murwo gabadha murwada ah marka gabdhaheena waxaan filayaa gabdhaha soomaaliya waxaan leeyahay murwooyin noqda kuwa hooyooyinkood ku dayda noqda kuwa ku samra dhibka noqda kuwo ilaahay subxana watacala inta ka cabsada guryahooda ku maamula sida ilaahay yiri noqdo soomaalida waxay tiraa gaangaambiya guri waa haween hooyadu hadday hooyo fiican tahay ninka xataa kala daadsanansiisa lama arko hadduu loo haran yahay xataa lama arko waana maamaa kale waxay dhahaysaa kabana jabto iyo jabana iyo waxaa la yidhi jabane kabto iyo kabana jabiso naagu waa labadaas kabana jabto mid miskiin oo kala daadsan oo loo har ah bay heshaa markaasay se u jafjafayso oo wax walba u qarinayso waxay kasoo saartaa ninka dadka ugu fiican taasi marka nin kala jajabnaa bay soo aruursaa midna maxay noqotaa mid asagu aruursanaa oo shaqaysanaya oo nin karmeed ah oo ordayay ayay kala tuurtaa hadda waayana waxaad arkaysaa kuwa le abaay hadduu xoola tabcado naag kale uu guursanaya marka si uusan naag u guursanin waa inaa xoolaha kala tuuro markaasay maalba aqalka bedel daaha bedel hebelow gadleh xagga ku tuuro hadda meeshaas maxaa ka taqaan lag waxaa leeyahy naag dhiil xunay adna ku murugliid hadda waxaa weeye haddii adigu aada wixii kala tuurtuurtay abaartu adiga reerkaaga kusoo socotaa waxaadna ilowda qadarkii rabbi oo ninkan hadduu guursan laha kuley waa guursanaya taasna meesha ku dar marka erega nimanka naagaha guursan kaba hadli maayo gabdhu ugu naceen laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaalow markaad wax kala tuurtay adiga idinku soo noqonaysaaye gabadha muslimadda oo wanaagsan ha noqoto gabdhihii
loogu talo diintu sheeko maaha gabdhaheena saxaabiyaadka ah oo xagga diinta ama ba hooyooyinkeena dhaqankeena wax kusoo koriyan. Maxay dhahaan hooyooyinkeena naagan dhabteeda ilma buuxa dhalaan ma korsan, halshaa maxay ka wadaan ciilka aada soo marayst? Ninku ha ku xumeeyo, dumaasha ha lagaa dhigo, dadkaa ka guurista ha ku dhibeen, laakiin inalaa macasaabirin. Gabadha samirta unbaa wax korsata maanta, laakiin waxay noqotay opposite bay noqotay, mabal isla sugaayaba. Waxaa laga yaabaa ninkii oo suu maanta shaqa ugu maqnaa oo rafaadsan inay gabadhii tiraahdo haye aabo xaggee soo maraysaa, halkaasa calanlay ku leexo ama bardaas abuqada noo soo qabo. Waayahe ninku muxuu u guursaday gabadha? Wiilka reerka wuxuu u dhistay inuu ku nasto, cuntada loo kariyo, dharka loo dhaqo, oo uu helo nolosha nolka gadisan. Ilan guurka waa xasilooni maa soo ma, laakiin markaa sheekad u bedesho qadad maqaada ka soo qaad. Waaba la sheegaya sheeko ingiriiska dhacday, gabar wiil guursaday oo lix bilood markuu qada soo gaday maalin kasta uu maalinka dab u yeero xir, walaali anigu waxaan kuu guursaday inaan maqaada ka raysto, laakiin hadda waxaanba arkay wiil sheekada inay dhabal noqoto, hadda laba qadaan bixiyaabu yiri. Marka intaada caruur dhalin oo reer dhan oo maqaada looga adeegaya dhibkeeda leedahay aysan ugu badan sheekadu, waa kala tegaynaa buu yiri. Marka maxaa ka ceeb badan gabdhayo waxaad yeesheen khayr ilaahan siiya, waxaasaad u walaaqdaan bareerka ku filan xataa daad wax karinta aqoon. Gabdhahayna yaryarku hadda joog waxma kara yaqaanin baa lagu ceebayaa, laakiin dhib malahane naabar isla karaya xataa isla walwalaaqatiin, taasaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenaa gabdhaheena soomaaliyeedo oo qurbaha jooga welibow, noqda hooyooyinkood waxay wax ku soo koriyen kuwa wax ku koriya. Noqda hooyo samirta, noqda hooyo ceebta qarisa, noqda hooyo labada reer isku wada. Gabar baa waxay guursanaysaa nin hebel la yidhaahdo jaamacada ka soo baxay oo halkaa shaqaysanaya, kaasay leedahay hooyadii ma rabo oo walaashii ma rabo oo reerkiisa ma rabo. Hadda waxaan caqli xumadooda kaga yaabay, ninkan wixii wax soo baray oo intaa soo la ekeysiiyey ilaan beer u baxaysu ahaaye, maalinkuu reertab tabcaday waxay sugayeen barwaaqo kasii badan inay helaan, naag reerka soo dhaweysa inay helaan, ayana marka ma ogey. Laakiin inkaar baa gabadha saas yeeshay, inkaar baa ku dhacda iyadii owlaadeedana kusoo noqota inkaartaas. Ninkan waxaad ogaataa inuu ka yimid dad adig intaa leedahay, hooyaad leedahay, hooyuu leeyahay, walaal baad leedahay, walaal buu leeyahay, aabbaad leedahay, aab buu leeyahay. Gabadha fiican weliba labada reer inta isku wado bay weliba reerka xididkeeda u roonaata, waa iyadaa wixii gacanta ku haya. Reerka xididka aday marti ku yihiin, ninku aduu marti ku yahay. Marka waxaa loo baahan walaalayaalo, waxyaalaha dhacay waan cashar noo noqdaa. Kanada ayay ka dhacday baa laigu yiri sheekadaas, sheeko yar. Gabar baa waxaa la yidhi waxaa uyin sadohdeed, kaasee waxay tiri ma dhacayso in ila noolaato islaanta anu guri kuheshinn. Saas ahaa nin fiican oo fariid u ahaa wiilka gabadha qabay, wuu kaxeeyey hooyadiis, guri buu u kireeyey, halkaasuu dejiyey. Ayadu marka waxay u qabtaa inay guul gaartay maday sadohdii ceyrisay. Hadda waxaa la yidhi ilaahay subxana watacaala xaqa waa ogyahay, maalinka dambe hooyadeed timid. Habeenkii markay hooyada timid subaxii, maya hooyadaana lama joogeysu yiri. Ma hooyaday ahaa, waa soo waalatay tiri, hooyaday weli la joogeysa. Wala ma waalan buyri, guriga haddaan lahayn hooyaday ma joogeysu yiri. Ma ogeyn hooyadii shalay ceyrisay, waa ilowda haddii bana. Meesha waxa dhacday gabartii tiri hooyana keen, anigu maanta wuxuu yiri hooyadaa guriga joogi mays, haa gacantay qabsatay nabaday buu yiri. Magaalada waa shuuqa sheekadii kashay, markaasaa leh ninkii hebel sadohdiis buu guriga ka ceyriyey, markaasaa gogol loo dhigto leh haye hebelow maxaa kugu dhacay maanta sadohda inaad ceyriso? Wuxuu yiri gabadhaan u yeero oo shalay hooyadii bay ceyriso yiri, oo inta ila noolaan mays wataa guri baan u kireeyey buu yiri, oon ku biilaa anay tabarteeda ahayn. Marka haddii maanta hooyadeed ay timid ana waxaan tusayay buu yiri, hooyada xanuunkeeda tusayay, anu sadohdii ma garan waayen inaan ceyrin, laakiin xanuunkan tusiibi. Hadda ayadii baa markaa meeshii lagu ceebeeyo la yidhi alla ku ceebeeyey, inkaar kugu dhacday eh waadna ceebeys. Alla wuxuu qadaray in hooyadii la soo celiyey, labadii hooyo gurigii la wada keenay, halkaa labadii hooyo iyo reerkiinba barwaaqo ku noolaayeen. Marka gabadha soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, ninkan quruxda badan ood guursanaysid dad baa ku soo tabcay, dad baa ciddiyaha ku soo murxeen, naagaa canjeelasi ugu duwan dhiig ku midoobaadeen, alla inta ka cabsataan. Waxaygii waxaaga aan cuno waali soo ma aha la yidhi, ha dhihin aan isku darsada ee labada reer ha kugu rayso. Gabadhaasaa duco qaadata, gabadhaasaa noqota midii barwaaqooda oo walaasiciida dhasha. Laakiin haddaad tiraahdid aabbiyaasna ma rabo, adigana waa ku rabaa, caqli ma aha. Mideeda kaleeto waxaa la yidhi nin maali ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaa ma gaadhin. Nin maali ma gaartid baa la yidhi oo ninka gaadiidkaas waagoro dadku sida hadda fasiliska lahaysa lama haysanin. Markii meel lagu shirahayo geed halkaas magac laa lagu shiri jiray, marka waa in faras la soo fuulo. Marka ninka faras kale maalinka uu kaa horeeya adigu aada soo lugeynayso, ninka xoolihiisu naqa kaa hor degaana sanadka uu kaa horeeya, ila naqiiba xoolihiisa kaa hor degana waa kaa hor daaqeen, ninna weligaa ma gaadhid baa ninka kaa naag fiican. Waqtigeeda ugu badan maxaan ku bixinaynaa? Waqtiyadeena ugu badan jacaylkiisii meeshii la rabay inaan ku bixino iyo koolkoolintiisii maxaan ku bixinaynaa?
فيسبوك ما كوب بحنينا مشغول أراسيبر بان كوب بحنينا لبس أمحي هذا أصق لو لبسنا إنا كوب بحنينا ووحياتها غريب كنقضي كل كل ننكالة أهز دي رجلي أهو ميت كستا جمد قرب مد مركزتا جمد قرب تاج أمي عيسى عديك الله نالو أصق نالو هاي ذنك دحيسو لكن أهو جمد مركز مشاكل تقصدان أما محيه هذي نقف كان هو بلايز دريمو مرجعي وكسر لعبان لها عادي هنا الله ترسل له بعين ما أنت بقالين يا الله سكون نقضي محان سمية أوكي هنا فكرة له بعين وقت الجلسة لأنه واحد يقول سامينا قيس كنو سامينا أولاد هذه سامينا وحاله بعين هنا طرفي عنه ونفسن حاجة ساس ما نقضي ساس يساس يساس وهنا سميسا وأنا السنة كان ماشى في ماشى دوحة سوقها ماشى صدي وحكي على جيران إسكدة حال كان حوق صار أنت العك هي ماشى نجلي ماشى أنا إن شاء الله خير كون قندم هذا مثال سوقها منه أمنا خديجة رسول الله صلى الله عليه وسلم مركي وقدرنا المرحلة وحي مركو كسر الدجاج مركو إسصاد وضويو تجي يو تجي أمنا خديجة أكيد أصلا له زميلوني زميلونه محي كتر مركي وتجينا ayadoo dhirir gelinaysa oo amaanaysa oo waliba sifaadka uu leeyahay sheegaysa yaa wixii hadalan naxariis ku oranaysay ilaahay kuma hoojinayo wallahi rasuul allah ilaahay kuma hoojinayo qof amiina tahay qof saadiqa tahay qof kana tahay sifaadkiisa uu leeyahay intay u sheegto asagoo og laakiin way ku dhirir gelinaysa samaahan wuxuu ka qaaday adadeeg iyo inuu geesinimo jirco u qaado kadibna uu banaanka u soo baxo oo duuduubadi iska daayo samaahan waxa lagaaga baahan yahay marka inaad ahaato gabad markasta zawjkeeda la taliso dhiirro geliso dib markuu imaado oo maxay ahayday u sheegto laakiin hadii aan markii hanti uu heer aan dhahno keen oo aan la wadaagno nolosha oo dhahno hanti ah ka soomaahan ha waa inaad halka ay halka geysaa okay markii hantida ay jirto waxaan isku daynaa inaan mushaarkeen markii uu dhaqaale xumo imaadana wari fur aniga kulama noolaanayay waa nolol ajeeb ah lugumana kasbada rag sidaas موج أكتر إنه قيمة كلها ننكر، هي إنه أذيع النفس الدار وقف كله وأسرع لمن ذا أنول الله وذاك الدون كوسة بكجرين، وكلمة غريبة، والله هذه أتجبر إنه وذاك الزوج كأج كلام كذا، أتقول هذا قف كله أن نفس الدار سان كوجو آمن أن وجو آمن حاج معان حبيب ما بكه له الدنيا ذا، أبسلم لقلب جيس إن هذا مرنا كوجو إني، حتى هذه وعلف يقدر أي إماته مرنا كلمة دي ما إلوا بعد. gabadhi maalinkii ku tiri qofka lama wadaagay wuu xidhi doona xataa uu ka fikiraa la talo wiilka ay guursan doonto ama qofka nolosha la wadaagayso ma anuu kala noqon doonaa qof waxaan noqonaysaa qalbigiisa ku taagan maanta oo dhan umuujaa inaad jacayl abtaada uu ku leeyahay inaad qadarin uu ku leeyahay iyo inaad waliba qiimeyn iyo qof asaga la mid ah aadan adduunyada ku arkaynin oo haw gabadh aqbasha codsiga ka yimaada ninkeeda haddii uu ku dhahaado labisan oo socdo oo hooyada u socda iska joogana ku baahane samcan wataacan haaji ku dheh kalmad lala qaslo qofka afkiisa ka soo baxdo qofka ugu wanaagsan waa asaga la qaado waqtigaaga ugu badan adiga dareensii waliba inaad u baahan tahay asagoo meelaha joogo inuu kuu soo ordaal rabaa isku qurxi gabaree ninkaaga fadla maxaan suubinaynaa maalinka aroos aadayno labiska iyo een maxay ahayd baac weynaha ugu qaalisan 78 dooran ka bixineena sax laakiin habeenki marka asaga la seexanayno maxaa suubineena maanta aanan diri aan kula jirnay jikada ugu ag imaaneen haram aleeg wallah waliga qalbigiisa inaadan haaneneynin mana ahaanaysid gabar qalbigiisa ku weyn laana maalinkaad tagayso asaga xataa guriga uu ka dareemaa imaankaad aras u socoto wallahi wax haajiga uu ka dareemaya guriga wuxuu ku leeyahay jimcaha soo socdo ma waxaad u socotaa aroos laana lacaga weydiinay haddii aadan asaga weydiinina adoo qof kale weydiinaya gabar saaxiibta heblo waxaan u baahanahay sad kaagi saas iyo saas ma yaala ama waxaan u baahanahay sad ee qof ayaga soo qaada ma helaysa adiga wuxuu kaa dareemaya isaarad wuxuu kaa dareemaya dhaqdhaqaaq aad ku muujinayso aad ku weynaynayso inaad jimcaha aroos u socoto aroos shidana u socdaa ayaad leedahay asagu wuxuu isku arkayaa agtaada markaas inaada waxba ka ahayn laan wuxuu isweydiinayaa gabadhaan markaad la nooshahay eed adiga kula joogto waxay wadataa diraca jikada kula jirtay markay laakiin aroos aadayso $300 ay qaadataa okay waxaa weyn arooska adiga laakiin kuma weynid qalbigeeda wuu isweydiinayaa soo maahan adigoo awoodo inaad isku qurxiso xaajigaaga
oo sadadka qaarkood aad u xidhata asaga oo weliba aad u sheegtid lacagtana aadan ka qaadin ha ka qaadin lacagta markaad adiga sadka soo gadanayso adiga nafsadaada maarey waxyaabaha kaleta u baahan nahay waa maareynaa soo maahan soo gado adi intaad soo gadato ood isku soo qurxiso ood bukiyeer ka tagto oo meeg abka arooska markaad soo marsanaysa aad soo marsatid oo tinta aad soo hagaajisatid oo adiga dhan aad wada birbirqaysid oo guriga sariirtii aad ka hagaajiso ood casho fiican ugu talagasho hal habeeno habeenada ka mida balu imow inuu ku waaye aad aragtide inuu qalbigaaga maxay ahayday uu ka baxa aad aragtide kama bixi karta qalbigiisa lianna qofkan muyuulaadkiisa hadduu adiga kaa dhex arka aniga dantayda maanta haddaan gabadha halkan fadhida aan ka dhex arko marna sahliguma noqonaysa soo maahan qofkan hadduu raqbaadkiisa qofkan uu ka helo qof kaleeta maba haweysanayan sax laakiin qofkii baylaxsan ee aan u baahnayn inuu maxay ahayd qofkan hanto qofkii qasab wuxuu ku yahay inuu meelo kale firfiiriyo soo maahan raggu way damac badan yihiin dooqooduna waa indhahaal yir sax fanaaniinta way taabtaan soo maahan qofkan wuxuu qiyaasayaa u qalb uu fiirinayaa oo keliya gabadhaan istaragjarkeeda gabadhaan mara nadiifa muudataa gabadhaan markii ay kula hadlayso kelimase ay kugula hadashaa waraayarow hadday ku dhaahdo iyo xabiib hadday ku dhaahdo macaan hadday ku dhaahdo farqi baa u dhexeeya soo maahan oka mar kasta qalbigaaga marka ilmaha yarka ee dhashay markaad wax ka celinayso hooyo daah haddaad dhahdo iyo naaya daah haddaad dhahdo isku mid maahan markaad hooyo daah dhahdo way kuu jilcaysaa hayo hooyo kuugu jawaabay ilmaha ugu dhaga adag adduu yahay ilmaha aad dhashay ninkana waa ka midli haada wallaahi haddii asaga oo adigoo faraxsan oo qoslaaya oo mara nadiifa wata aad u imaato oo darti isku soo qurxiyey oo weliba u muujiyey inaad dartiis isku soo qurxisay oo cuntadu cuni lahaa u qurxiyey oo sariirtu seexan lahaa u qurxiyey marna lagama yaabana inaad ilowdo ninkaas waxaad ku samaysay hanasho waanad hanata qalbigiisana kama baxaysid haddii ay suurtagal tahay oo uu jecel yahay inaad isku raacdaan goobo casho waad isku raacaysaan maanta xaaji dalabka waa adigaad leedahay waxaad ka ogaanaysaa halkaas cuntada uu jecel yahay guriga fadlan waxaad ugu dadaalaysaa cuntadu markaas doortay xataa ta koobaadu weydiiyaa la dhahaa waxay dhahaan kitaabtu ta koobaadu marka u horeysa dalbado waxaa laga yaabaa in mataalo la dhaho okay ta labaad waa raqbadiisa labaad fiiri saddex obshinaa laga yaabaa inuu halkaas aad ka istafiido ta koobaaduu weydiiyo haddii la dhaho ma taallo adiga ilan waxaad wadataa ma ogtahay waxyaabaaad ku ogaanaysa tii koobaad waa inaad ogaataa ta labaad markii u weydiiyo ta labaad waa tii dooshiisa labaad waay waxaa lagu leeyahay markaad isku qurxinaysid waa inaad marsataa barafuunada uu jecel yahay haddii aad isaga isku soo qurxisay oo aad sariirta dartii u timid sariirtiina aad qurxisay barafuun uu necab yahayna uu kaasoo uraayo qofkaasi kasbashadiisa maada ku xeel dheeraan barafuunka uu jecel yahay asaga waa inaad marsataa okay sirtiisa dhowr waxaa loo baahan yahay qodobka sideedaad inuu noqdo oy gabadhaani ilaaliso sirta zawjkeeda ama sirta qofka nolosha inay la wadaagto ay u diyaarinayso maxaa suubinaa hadda oo la arkaa laba gabadhii wiilkii hadday barnaamij yar oo khilaafa uu ku dhex maro gurigoodii hooyadeeday ula orday saaxiibteeda ula orday gabadha dariska subaxaaba waa u sheegay habeenkii waxay kii xalay waxaan isniidhi moogta saasi saasi saasu sheekadaasu ii keenay moogtah haa xalay telefoonu ku hadlaayay saasi saasaan idhi kan war qofkan maxaa u juujuubaysaa adiga maanta hadduu ku dhaho xaggeed u socotaa ugu yaraan waa ka xanaaqaynaa sax okay nafsadaada marka adiga ma jeclid in lagu juujuuba asaga maxaad u juujuubee sirtiisii adiga asaga idin dhex maray laba carab iyo ilkaa isugu dhow way isqabaan inaad isqabanaysaan waa sax laakiin ha la wadaagin qof kale noqo gabadhaan cabasho badnayn waa jiranahay ha halkanay ka baxday isbitaal hebelaan u baahanahay sidaan iyo sidaan waaye saa iima samaysid waxaa ma laga yaabana inaad samaysay weligay allahay jacaylkaa ma arkin weligay kelimo jacayla imaada dhihin weligay xitaa kelimo xun kumuusa dhihin hal mar kasta laakiin waxaaba dabci u leedahay gabadh cabasho badan inaad noqoto mar kasta uu wax ku siiyo weligay hal dollar maaday siin inaad leedahay abtigay waagi maadaa wax siiyey maadaa kan yiri hooyadii maadaa saasiisaas yiri daa'iman gabar sheegasho badanaa tah inaad karaamayso ehelkiisoo dhan walaashiis aadan colaysanin maxaan dhahnaa annagaad guryeenna soomaalida dumaashi ma fiicnaan dhahnaa la waxaas waa fikir xun waa fikir aan qurux badnayn waa inaan iska saarnaa walaashaayo koleto waay walaashaana sirtii u sheeganay walaashiisna waxaan u bixinaysaa magac asalaamu
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا إذا وضيال لدد وين عقيمة أي قدر انت مضان ها وضا إلا داونا يو كسر جوادا رما مشكيني مستحيل دنيدا ها كامرا ليالمان تاوحا إلا صوحي داي قبر صوماليات او ولاشينا او قربايا شكونا قبر داس او إلا قيب ستاي قصو شعايل او قدعلي sheekadu la sida tan ayay u bilaabmaysaa ee dhageysi haboon waxa tiri waxaan ahaa hooyo joogtay wadamada qurbaha anigoo wadankii 9 sanadood ka soo maqan ayaa waxaan maqlay oo la ii soo sheegay hooyaday oo xanuunsanaysa waxa tiri waxaan aaday wadankii inaan soo booqdo hooyaday meel Afrika la kamida waxay tiri gurigii aan ku soo degay dhalinyaro joogtay oo rag ahay ayaa waxa soo raacnaaci jiray wiil Soomaaliyeed wiilkii ayaa isbaranay wiilku wuxuu ahaa wiil markaa waxbarasho ku jira laakiin dantiisu ay aad u yartay maaragtay dantu ay hayso wiilkii dar Ilaahay ayaa ku caawinayay inta meeshii joogay markii aan soo dhoofayay ee aan soo ku soo noqonayay wadamadii aan ka tagay ee qurbaha ahay ayaa waxay tiri wuxuu igu yiri walaalay Facebook ayuu waa kan magaciisi waxaan jecelahay haddii Ilaahay uu ku nabadgeeyo in aad ii keento oo ii soo dirto ama qof soo baxay igu soo dhiibto telefoon ka loo yaqaano iPhone-ka waayahay waxay tiri wiilku waa ka naxay sida uu yaalla danta haysa si kastaba ha noqotay ee wadankii waxay tiri markii aan ku soo noqday wiilkii telefoonkii iPhone-kii uu iga soo dalbaday waanu diray sidaa daraadeed haddana bil kasta wixii aanu awoodo waanu diray oo yacni aan ku caawinayay markaas yacni qof muslim ah oo dantu ay hayso daraadeed aan markaa ugu caawinay waxa tii wiilkii sidii aan sidii ugu caawimayay waxaana dhex martay inaanu sheekaysano oo si gaar ahaana aanu u sheekaysano dabeedna aanu isficlaano waxa tii wiilkii khaasatan waxaan u qaaday jacayl aad u fara badan ayaanu qaaday waxay tiri waxay noqotay ilaa isagu waa nin Afrika jooga ee meel ka mid ahe ma soo bixi karo oo meeshan jooga ma iman kara ee in aan anigu aan dhoofo uuna yidhi soo dhoofo ii imo soo inaan aniga aan dhoofo oo aan u tago waxay tiri markii aan u tegay ayuu wuxuu yidhi marka u horeysa horta anigu reerkayga u sheegi maayo kow nin aan waanahay oo sidaasoo kale maaragtay aabaha iyo hooyadayti markii hore ku soo tabeen oo jaamacad geliyeen markii dabana naag carmala guursaday ayaa jira marka waxaan doonayaa inaan horta marka hore reerkayga aan ka qariyo inaynu isguursanay kow marka waxaa jira anigu waxaan reerkayga ayaan u sheegayaa reerkeedii bay u sheegtay faamiligii bay gabadha maaragtay marka ay la xiriirsiisay ninkii waday ay meel la wada joogeen xaqiiqadii inanta reerkooda meel kamid oo aan aad u kala fogeyn sidii baa wiilkii gabadhii ay isu aroosay markii ay is arooseen waa in ay meeshii uu joogay way ka soo tageen meel kale oo Afrika ah ayay yimaadeen reerka oo 15 casho wada nool ayuu ninkii wuxuu helay shaqo gabadhu markaa hotel bay ku degtay hotel bay labada ruux ee isqaba ku wada jiraan maadaama gabadhuna ay socoto tahay isaguna uu ahaa maxaan ku yidhaahdaa idinin aan markii hore aan gurta gelin u gaara laakiin isagu xaafad ayuu deganaan jiray markii hore xaafad buu deganaan jiray iyadu waxay noqotay inay hotel karayso hotelka ay wada joogaan inta waqtiga uu hadhay halkii shaqadii markuu helay way soo dhooftay iyadii dub ay soo noqotay
maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay ku tiri walaalo ee diriic iyo shiida iyo dhar iyo waxa ii soo dhiib markaa xaaw gabadh meesha ka imanaysayo maxaan ku dhahdaa kasoo baxaysa ii soo dhiib amaba ii soo dir dhark na lacag ma haya buu haddaba anaa soo diranaya lacagtee iigu soo dhiib alaabtaasaan u baahana kow waxay tiri ninku isagoo shaqadii haysta aan ku ogaan ayuu haddana doonayaa inaan mar walba aan masruufka u diro oo masruufka iga diyaariyo oo iga diyaariyo aan lacag inaan u diro bilo walba waxay tiri ninka aad baan u jeclaa ninka aad ayaan u jeclaa waan masruufaya isagoo shaqaynayaan masruufaya isaga waxba igama soo gelayaan hooyaday markaa meel ku dhow bay joogtaay inanteedii baa waxay ku tiri markaa ayigu tibaytay hooyo ninkaagu nalama soo xidhiiro nama soo salaamo waxay tiri markaa waxaan ku idhi intan wacay ninkaynii waan ogay inaad hooyaday soo salaamin oo aanad xidhiirnin waxaan kaa codsanayaa lacag baan kuu soo dirayaay inaad adigu iska dhigto lacagtaa inaad hooyaday u keentay oo dhar iyo ama lacagta caddaankeeda ah u gee oo hooyada siiyo iska dhig sidii waxaad adigu jeebkaada aad ka bixisay laakiin anaa soo diraya hooyada u gee ko lacagta waxay ahayd lacag boqol iyo konton waxay tiri kontonkiibu hooyaday siiyey boqolkii isagii baa qaatay halkaa waxay tii xaaladdu markay marayso oo waxay tii aan sidii aan u masruufayo ayaa waxaa dhacday inaan haddana mar labaadkii aan dhoofo ilaa qof wax jecel baan ah caruurtaydii aan ka tago shaqadaydii aan ka tago sii kala daadiyo heerkaygii isagii aan aado waxay tiri huteel baan markaa haddana ku degin markaa waxay tiri markaa noqday guri buu haystaa waxaan ku ihi bay tii warwaal gurigaaga dee aan wada joognoo ilaan hoteelka lacagtiisu waa lacag badan may buu yidhi naafta aan guriga ka kiraystay ma ogola inaad timaadid inaad timaadid ma ogola markaa waa inaad hoteelka ku jirtaa de hoteelka waa iyada iska bixisaa markaa waxay tiri lacagtii baa day igu socota markii dambe waxay tiri lacag baa laygu yeeshay laynaga yeeshay laba boqol iyo konton hoteelkii war lacagtan labada boqol iyo kontonka ma awoodo inaan bixiyo mana haysto war gurigaaga igeyso ilan xaaskaadii baan ahay maxaad qarinaysaa waxay tii waa diiday asxaab waxay tiri markii meeshii aan kasoo dhoofay asxaab deganay oo aan walaalo ilaahay noqonay baa lacagtii ii soo diray halkiiba waxay tiri aan taymkii labaadna aan ku dhamaystay laba jeer weeyaan intay gabadhaasi wiilka u dhoofday waa markii horeysay ee mar labaadkii waxay tiri markaa markii aan soo baxayo waxay tiri wuxuu tusay nin ay walaalo yihiin facebookiisa oo sawirkiisa sawirkiisa ayuu tusay waxay tiri waa soo dhoofay wadankii aan ka tegay baa kusoo noqday anigoo ninka aad u jecel bay tiri aad aan u jecelahay oo dhibaatooyinkaa uu imarinayo iyo gurigaanu igeysanaynay iyo maxaan ku idhahday aanay aniga ii tahay yacni aan aad u jeclahay xaq kayral aadi aan u jeclahay bay tii mirka waxaan la samaynaya waa kay dhalaad oo ka dhagal ahay bayti jacaylku waa indhayay dhagalaay qofkii jacayl soo maray unbaa garanaya wuxuu yahay waxdi markaas maalin maalmaha ka mid a anigoo facebookii markaa galay oo facebookii aan baadhbaadhayo yaa waxay tiri waxaan ku arkay sawirkii uu itusay ninkay waala ahaayeen sawirkiisii ayaan facebooka ku arkay waan la xidhiidha ilaa sawirkii baan garanayaa waxay tiri waanu wada hadalay waxaan ku idhibay tiri waxaa layidhahda ilaa yaa layidhahdaa wiilka walaalkaayaay qaba waa ka waxay tiri wuu naga qariyayo noomuu kaa sheegin inuu ku qabo walaalkay markaa waan ka xumahay waxay tiri wiilka weli fiican buu ahaa wuu isoo dhaweeyey maxaan ku idhahdaay waanu wada xidhiiri jirnay maalin maalmaha ka mid a waxay tiri isagii intaan la hadlay baa waxaan ku ihi wariyaahe walaalka ayaan facebooka ka wada hadalay
واكا واحد واب مرار بالله يسد ولان كيلو هذا الشيء فيسبوك ولا هذا الشيء مركا إن ينتاس واحد يبكاس أي يقاب صدي نكاسا آد يآد وحن هيينا إغافري أو أن كل مسؤول في أيان سيلي آن أهين هدنا نين إيهو كانسي هدنا أنيق أوتشعي آد وحمي إيه هيا على كل حال ينتاس واحد مرتين مرحلة آد وفرا بلان شيكا دا قيران كتغيبا جفته مرحلة دا بلان باي مرتين مرحلة دا بدن بنيكو مرسي إن إمن كانا آخر كي أودن بيسي ويلكي قبل ويل كراتاقين سبب تويتي دي خيال لووي نيلا لنوران كرايا ماها ميتكالو قيامي دونا هادانا ماركا وحيناتي يمي كنينكاري وخير قبا وبركيسان يل نفسي بيحي بيها شاي نيوان اكسن وشرف لي وصوماليا ومسلين ايا قبا دي يمي كبورسدي ويقبا ماركا ما شاء الله تبارك الله ودها ولا ليال هكا سيكيكا غريستي لكن ولي تشعيلتي دي تشعيل قوقفكو ميرو با مقان هدو قفتي علي هاي ميرون بامقان مركا وحي تلي ما داما إمكا أوناني قبو ما داما حنون كا يتعال كان صومري ما داما عن صومري نكا خيان لوغا إمكا ندامتك لو قياما ياي رد بضان وكرو خيانين نقو يترى نطو ما كساسو كرو قياما ياي وحن دوري يا قبل هايلا نقدقو أرنكا ريقو دعاي إنا يغانا كل عين نقدقان دوري يا مركا إنا تاسي أرنكا سيئنا لشير قريسي أدي أدوي أم حدثنت هاي سبقيمها هي شرفت هي قاية على أي لص وحري داي والوجه هاي ولا المعاش شيخ دينا قال كتجي وأيو مرض ضل باي شيخ ذو حساس كأهاي سدى دراد أنت أيام بسوقك يا شيخ كذا ولا شيء وأم هاد علينا يا أم هاد كوبا ذي راحي بإسكال ما هذا لغادنا يلا إسكال سدى هي لص وحري داي ما كوحن لا يا هاي ومكسوق جب جبينا يا ورغو حدي أي جبل بدي تعلمهم ويدونا يعني نتغيرها أي لقدام وإذن كنا قبلها وحلقت أو تعايل كوي عجيبي حدا ينطو تعايل دين قادو أما دوبا كوي تعايل دين قادان نولك هكو تشي ديني تعايل كلقت أو لكو الكوري أو لقرب قلا أو لكو بعي أو نقضة خير ونعكسن وشرف لك وكراميسن وعافمات قبا وكميونتي كميركا قبيغن ربنا وحلو بهاي هاي إلا أن نقضى ليه إلا هي مسؤولك ساري مسؤولك سيدي الله وصاري إنك صبحان يا مرارك قاعد كونا ديها صوحة بانينا هديك بلو بلو كيدي كتنا لكي كانوا كلام يلم باتشوغا كانوا أوكالي يقيا لو أبا تشوغا مكا وحن لاي هاي وارقبار كالي هاي هودين قبار كالي هاي هودين حدانا داعا نقوني وريا هاي هودين قبار كالي وبين هاو شيغي ولا أكتي إذا حقوني وتليفون إذا حقاني حدي أعرض دقانين وصيدي هاي أنا دوغا صبحيني بانقول لاي برادر أدي أدو ما هتسني بدوين هلا صعد لقي سنة إيه حتى دي قول صوت هاي يقول صوت أحسن سبسكرايب صوت بيسألوا على كل فيديو ويا دي صوت أحسن صعدة هديك علينا تعب صعب إن شاء الله thank you for watching I'll see you in the next video السلام عليكم. وإنن صاحب ضيوعة أو آني لهذا وندوفية أفريقيا الصعدة نبان هشيني او نسيسو غورسانينا وا اني حفله صاحبتي اي قبطا انت انا دوفين او مخان كولا دا سغوتي يا غول باي باادي اه ماركا بل ان لا حدلي اسوبا هالو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا اختي آدي يا ظرفي عني ولا المعاني سياتها عرورتي يا كورنا يا راكي الحمد لله رب العالمين ها ولا لي معاني مايا أهير ودقدقة باسو كورولي و أندوني ما داما آتهاي صاحبتي إن إنا أنكري سعوتيو إن مركا قو آن بان قاري إنا بحوخ وان أفريكا آدو ويل بانو اسفهني marka wiilka sanaysi soo guursanayna hadii lahay ka dhigo guur baan ku heshiinay in tawasada waxaan doonayaa saaxiibaday baa tahay inaad igu tuurto xiflad oo dumarka isugu ka yara yeedid hadii lahay ka dhigo oo qaaci lay si qaado insha Allah miyaad ismi hersateena walaali macaanay maxaan ku raadaa aabahay telefoonkiisa iyo walaalkay telefoonkiisa iyo wixii oo dhan waa siiyay oo waan bixiyay marka in arooskii wuxuu dhacayaa hadii lahay ka dhigo sabtida maalinta aan ku beegan hay ee sabtida ah
أيوة مهر كده عيا لكن غير كي يقدم والله حظيو ضد كي يقدم والله حظيو إن ما شاء الله ما كان والد بحيل ما تسكت ده يصير ننتي أفر كتشو جاء ومحل ذولا يس محل دينا ولا المعاني سو سو على فكي مجري هي هاي أدوك حبلة ده يسكو كي يروم هلا يلا قبل يقول الجورس ده هلا يلا دوا الجورس ده يقول له في سهلا يلا هلا أدوك يقبل قابي سدر تجا وأنا أقول لك أنها تصاحب هذه المشكلة كل سوى عسل بدها الريبين بقى وأنا أقول لك أنها عين كاسة ودور فيسة أيام حنقول هذا أمسي قبل أي حفلة مركا واكا أدي أدور محطة سنتي دارسنا هيا ولا المعاني هيا هي نوعها تدير هاي كلمة يا بريمة ويا سادم وما تبريمة إنه قال لك تي شاس تليفون كلي أقوى فلان تو مركا سو محنقول هذا صباح وندي بريء إنه قال المعاني دق دق آدم دق دق سنة أروس كوا دق دق أنا كوا دق دق تلفون كوا دق دق السحرية كوا دق دق ها كوا كده عي عسر بالك عليه كسر عمش هيا أنا بدي ولا المعاني وكوس علينا واندو فيا هاي يسود عيا واندو فيا هاي يسود عيا صنق هذا نبضة Si soado nabada, so noado nabada, si soado nabada. Mashallah, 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 mashallah. Idiga, idiga, kursiga, kursiga, idiga, kursiga, idiga. Abba bye. Hafladu dhaqsa badana, arosku dhaqsa badana, doofitaanku dhaqsa badana, doorintu dhaqsa badana, soo qaadintu dhaqsa badana. تلفون كلا يسكت صوت بدر يا نخص بدانا أور ملاي ذا نخص بدانا أور قاد عجيب ماذا حوحي سارة ماذا حوحي سارة واندو فيا هاي يسود عيا واندو فيا هاي يسود عيا صنق عضون نبضة Si so, I don't know. بسم الله ان ولا ليال ما انت هلكن وحي لا سو خيلي غبر سوماليه او قربياشا كنور او عرور هيستا غبر داس او الى قيبستاي شيكو كدحداي ارين كدحاي ارين كاسو يدو ودمدا قربها جوقتا ايي وحي اسفهمي ويل افريكا جوغا ميل كاميدا ويلكي واحد لجو جاره إلى إسكول سدان قوام بيقاتين قوام كلا بعض يقاتين وحنا نقضي إنا يدو رافتو يدي أو هل كان شو كت أي واحد بحسي تلفن كي أبيه تلفن كي ولا الكيد إن أورهير كودي لحريرو صاحبة ديت بي وعدي واحد ينبى نصف هني وحندونا يا إنا الحفلة دي الإيسي سميصو والله هذا دقوري ولا كورس ديها الله عيار عمل حفلة يروق جبا جبا ودك دك بدم بعلي اللي جاي بيتي. وادوف. ويل كيري بوت كي بوك ساقع جبادي. سبت دي كوي كتير بجبادي ويل كوا لسكم هري واي صار وسير. جباد وا جباد عروه هلكن كجات تكتاي وشقة هلكن كجات تكتاي دخسوا ويوصل نقطة. بالمركز شوكتي أيو ويلكي تلفون كسو دبدرع دويس لها اللي لكن بشي بو حساب صدي وحو قبدي ويدي إني حاملتها واحد تيمي حافي ملميه ويلكي قبدي وحو كو حكومي إن أي دكان وفرتو إنت أو دوف سوغها إيهي إيه أو سوغا إيه ماشا وكو سوغا إيه إن أي دكان وكسي كان حصدو أي وفرتو
دكان بي أفرطة دكان ير بي أفرطة انتي دي تمرتي ده هاي بالغالبنا وحي أدريسي لعق ليراد أو مصروفة تعب وحي كلاس ومرتبة أرنت وحي سيب بدنا تبا أنو سوكو بي كبالي ودما دي قربها يويلكي كانت مركي أي كانتي ايا درده ديبا ويلكي وحشو كامي قبل كالي ام جوغام حانكو الى هدا اي استيديا كالي ووضل كاي كنو شايا مركي وشو كامي ايو وحو سمي قبل دن واشقال وشقتك تا وحاد شرا محانكو الى هدا اي جاغاق لقورو جاغ بوي سقورا هادا كورنا ويل با قبل ساسو كالي كو سمي ايو جاغ قوري جيغ سقري هادا كهر ويدا عدا تالينا ويدا عدا قبل دا سنبو انتو محاكو الى هادا اي وصو صارفو مكي ساقو صارفو مبو يضاو درا كرادا اسكا قبيحي وحان اسكا قبيحي وحان اسكا قبيحي قبل دي مالين تي دنبي وحي وقاتي مركي اي جيغ راي سي بانجي اينا يلعاقي كما قد تهي جيغ اي قرطي اي وحي اي وحي بي اسكوا دي عدعيسي لوحان حسابا لغو صعدا waxay wacday bangiga lacagta inta leeg bayga maqan baa tiri waxa la yiri jeega caynkaas oo soodiga maaha qoray ee caynkaas hebel hebel u qoray hebel hebel u sarftay maaha muddo ka badi markii ay ku cadaatay ay gabadhii wiilkii waydiisay waxa jira waxyaabo yar yar oo dub la kayd la yiraahdo jeega ka hadho xaqiisa dambe rasiid ah ee bangigina cadeeyay ay koobi ka soo qaadatay ay hor keentay waydiisay وبع الرايبه ويلك ان ادير كيما عاوا كسو نكونيا بوليو ان لا سو يرعو وينيا وسو نكونيا طب لو ما اركن وقرو ودكينا ويكن بل هدبا ويلك غبدينا و كخيدن يحي ويس طبعا اسغنا و اسك تغي تليفون كينا و بدشي تدكودي و خيبا لا خرخريدا كوما سو سعودا بو كويل maxaa ila taliya bay tiri marka ila taliyo maxaa yeela maceliya oo mu ku celiya afrika ilaan waxay ku keentay inuu ninkeedii yahay xaalay ula talinayaa bay tiri xaalay soo duceeyana way tiri marka waxaan leeyahay gabdhaha soomaaliye ee marka horeba degdega ku dhoofaya ee degdega ku imanaya ee degdega ku soo kaxaynaya ee degdega waxna ka fiirsada na wuxuu dhaqso badana aqsa badana wax waliba dhaqsa badana ka fiirsada walaalayaal dadka intii ay ku dhacday waan ka xumahay way ku dhacday lama soo celin karo laakiin inta dambay istiraaliya dhaqsadanba durdadanba orodkanba bal ha laga fiirsado war ragowna bal ninka aqli la'aantiisa ee aqli darantiisa inanta halkaa uga dhooftay ee halkaa ka soo kaxaysay ee tacabka u gashay ee dukaanka u furtay ee bil walba masruufaysay ee gurigeedii keentay ee uu ku wacad furuu jeegageedii lacagteedii u dhacay intii yarayda bangiga taale lagu soo adeeganayay u dhacayo kaasi ma ninba war xishooda oo wax isku fala xishooda niman iyo xishooda oo gabdhaha qadariya oo haddii laydin soo kaxeeyo oo afrika laydin ka soo kaxeeyo oo qurbayaasha laydin keenayo meesha dhuuriga ka cuni lahaydeen inta yare bangiga ku jirtay gabadha carruurta u qariidhaanayso ha isku qaboojinina oo tu kale hasiinina xoog badanaa ninkani mid kale uu been ugu sheegaya uu leeyahay waxaan ahay bhd holder baan ahay mid kale ugu sheeganaya bhd holder baan ahayo waxa ka shaqeeyaa kambani baan afka haystaa kambani weyn baan ka shaqeeyaa haya lacagii soo dirbay ku diray iyaduna markaa dee intan yar buu ku qaboojinaya u diraya ma caqligu ka dawaarsan yahay miyuu hurdaa miyuu soo jeedaa miyuu inala joogaa miyuu inaga maqan yahay ma ifaduu joogaa bal wixii aad kula soo talin lahayd ee gabadha soomaali maxamede walaalayaashayda ku xidhan brogaraamkano bal ka soo taliya laakiin anigu waa ka soo dayriya durdadiiba waa ka soo dayriya durdadiiba waa ka soo dayriya dhaqsadiiba waa ka soo dayriya waxaan leeyahay marka hore abaayo gabdho badan baa sidaa kula qaba waa ray dhacdaa kuwa kula mida bay ku dhacday
kuwa ka dambeeya ku dhici doona kuwa imiga ku jira ku dhici doona marka waxaan ku oran lahaa anigu sahrakeen ahaan qofku waa nacase ee waxba ha celinay waxba ha celinay nin soomaaliyeed oo wadankaad keentay uu ka soo qaad haddaad caadi isku leedihiinna waa idin isku soo noqon doontaa insha allah laakiin waan dhoofaya ee ii soo duceeya waa la isu soo ducayn karaa waana la dhoofi karaa ha laga hubsado hubsiimo ha lagu daro hubsiimo ha lagu daro halkaasaan ku soo joojinayaa fiidiyowgan aad dadu mahadsantiin sad ila socoteen haddaad igu cusub tahay subscribe suubi igu soo darso si aad u aragto fiidiyowyadayda cusub ee soo socda haddii kalena ood ka tirsan tahay faamiliga iyo friendskana you know what to do times up insha allah thank you for watching I see you in my next video assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh ahlan wa sahlan aqyaarta channelka ku xiran waad salaamid maantid kuwa ku xirnay oo daawanaya haddana subscribe sameeyay ku soo xidma channelkayga wax aan wanaag ahayn loogama sheekeeyo waxaan jeclahay markasta inaan ma aragti uplifting ama wacyigelin ama waano ama wanaag aan bulshadeedu ku soo kordhiyo marnaba iguma imaanaysid cay iyo aflagaado iyo ma aragti inaan qof walaashay ah ama communitygayga aan hoos u dhigo marnaba iguma imaanaysid inaan ma arkino communitygayga aan dulleeyo oo ma aragtay markasta waxaa igu imaanaysaa uplifting haddaa xataa wax dhaliilaayo si wanaaga oo sharaf leh ayaa wax u dhaliilaya inta intaa meel soo fariisto ma aragtay aan caytamo xaaraam caleyk waxaas waa laga fiican yahay hadda ka hor ayaa islaan aan daris ahayn ayaa mahan ma arkin waqti hore iga dambeysa 12 sano ka hor anoo shaqaynaya night shift waxay igu tiri naciin mooy night shiftiya walaa shaqayn jiray dee waa iska taqaana qof habeen shaqaynaayo maalintiina uu hurdaa habeenkiiya maalintii habeen u ah weekendiyadana marmarka arki jiray markaas waxaa tiraada habar yar maalintii dambe sanad markaan daris ahayn waxaad habar yar dadka uma timaadin dadka uma soo gashin marka waxaan ku dhahay habar yaray maadaama aan qof mashquula ahay oo habeenkiina aan shaqeeyo maalintiina ma aragtaan iska hurdo night shifti aan shaqeeyo waxaan jeclahay maadaama aan dariskayga wax wanaaga yacni aan waxba u qaban karin inaan ma arkino shartayda iyo aan kala fogaado ma aragta aan wax dhibaata u geysanin marka as long as ay dhahaan ma arkta gabadhaas mana la hadasho it's good I'm good ma garatay dhihin wanaag xumaan aynan iga sheeganayn marka islaantaas wax yar kadib waa guursaday ilmaan dhalay oodka ay soo sameyn jirtay saaxiibaan noqonay walaal she was my best friend marina dii jiray kadib waa kasoo kala guurnay waa wallaabina arko wallaahi maama aad fiican ahayd oodka ay soo sameysay marka wiilkay hadda 12 jirka aad dhalay wallaahi oodka ay soo sameysay oo soo booqan jirtay qofkii ugu horeeyay markaa isbitaalka imaaday soo galay ahayd guriga iga soo horjeeday deganay maama aad fiican ahayd markii dambe saaxiibaan noqonay oo soo adeegi jiray ma aragto waa sheekaysan jirnay she was a nice person masha allah dariska waa ogtihiin islaamka yacni meeshuu dariska geeyey waa garan kartaan yacni xuquuqda uu dariska leeyahay waalayaalo haddaan dariska wax loo tiri karin oo waxba lagu caawin karin ha lagala fogaado xanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo dagaalka iyo halaga yareeyo ma garata shartayna ka haysta haddaan dariska wanaag aad u samayn karin sharta ka haysta culaysa saarin soomaali waxaa xasuustaa dariska xataa waa isdila jireen ilmaha isdilaaya waa isku soo boodaa dhib ma fiicno waxaas runtii hala iska ilaaliyo ilmahaaga ilaasho dadka dariska ka celi ma arag ku tababar inay dariska xaq ay leeyihiin wallahi waxaa xasuustaa islaan dariskayga cadaan ilmahayga haddee qori ku tuuraan ma aragtay beerteeda waxaan dhihi jiray hooyo kasoo qaada daris waaye inkastoo gabadh islaan cadaan waayeel ahayd daris waaye dhihi jir kasoo qaada way kasoo qaadi jireen mar walba xataa beerteeda waxaa ugu beeraan jiray ubaxyo iyo falaawaro iyo waxaas markay meesha maraan waxaan dhihi jiray hooyo ha marini meesheeda mar walba ma aragtay because qofkan beerta ilmaha ilmo yaryar waaye beerta markay koraan ay maraan ay ubaxyadii wixii dhan ka jajabiyaan dariskii yacni culaysaa ku haysaa mugta dhibaataa ku haysaa anaga keliyaan dhinacaan ka xignay m
مركوي فهمي سأني عيالك يجي تجيبين مركو حاكو تبر المي جن درسك حتى ما أكت إمان السيان ودرسك إحضورا وأكو تبر براي ويا قانون هذا مرك إن شاء الله قصة ذي لك صور نقطة معه ما عندك هل لنا قصة ما أهو حك هل لنا قويس كوناكسن قويس هرتوا محي قويس والله بق يوحي كبدن أي واحد يرى هذا قويس قويس كاس نين ناكتيس هل قف قويس من نقطة نين ناكس قبل كدي من قويس كاس عيال أي ماركتي هذا ولا هيسيو عيا قويس بلار من نقطة قويس يهنا وين نقطة ماركتي أو أثر قف مشان قف كبدن شان قف يوحي كبدن وقويس بلار قويس كمركا بلشدا لغوشيغا يوا قويسس اسكوتيغي بلشدنا قويسس كنوا مرايدة بلشدا بلشدا قويسس كهدي حمادان بلشدا نوي حمادا مركا قويس كوناكسن على مدى بدن وليه لكن ما انتو وحيا ما كتتابنا يا على مدى قويس كوناكسن وقرت قويس كوناكسن وحال وقرتا داد سلطة شدا وقويس اسكو دوبن وقويس ما أركتنين إناك ملدك وما أركينو رقاله ذاك الشيء كستا وكالسكو كالسون وعدد مرايد اسكو أه وعدد عيبه ذا اسكو قرية وعدد ما أركت إلمه ذاك الشيء كي وحبرشد إلمه ذاك الشيء كستا وعدد قويسكو ذا ما أركتي فاينانشل كو ذاك الشيء كستا وح كستا أو قوري داس كسو ما أرك درسوما وعدد انت ميس وذا فريستان kashaykaysta waa dad aad isku aaminay oo noloshii wadaageen ma aha qoys inuu ma akino rich ahaado lacag whatever ay haystaan waa qoys isla fariista oo isku kalsoon talada kala qaata oo ma aragtay ilmuhooda dhaqaalo ilmuhooda waxbarashadooda ka taliya dugsigooda ka taliya iskoolkooda ka taliya caafimaadkooda ka taliya nafaqadooda ka taliya wax walba cunto wax kasta oo gurigaas ku soo kordha waa dad intay fariistaan ka taliya waa dad mara isku ah waa dad muraayad isku ah oo ma aragti qof qofka kale muraayad u yahay runtii waa dad friends ah nin iyo naag markay is qabaan wax isaga dhow ma laha nin iyo naag hada ninkaaga maanta ama ninkay qofna igama dhowa dad isku dhow oo ma is aaminay oo noloshii wada qaybsaday qoyska wanaagsan maxaa ka soo baxa qoyska wanaagsan sida ma aragtay isku haysta waxa ka soo baxa ilmo wanaagsan hadhow qoysaskii hadii wanaagsanaa bulshadii way wanaagsanaanaysaa ilmo tayala ka soo baxa ilmo ma aragtay naftiisa wax taraa ka soo baxa ilmo mujtamaca iyo dadka ama dadkiisa wax taraa ka soo baxay marka qoysaska wanaagsan astaamo badan ayay leeyihiin marka maanta inta yar oo kooban ayaa ku soo qaatay insha Allah qoyska waan furfureynaa waan balaarinaynaa إن شاء الله مركا وقت هلو حان كهد دونا هو يدو ونكسن يهو يدو ونكسنين رونتي قويسسك بلشادة ويقروح بدنانيسا قويسسك هده يقروح بدنانا ونكسن هذا قوفك استبا سيدو قلق مايو أما سيدو يه وحاكا قران كرتا أدوان ويدينين ماشي وكيمي إيه وحسو كوري إيه قول وكسو بحي you don't have to say حاجة كتباد action kiis dhaqan kiis waxa dhaw wax ka garan karta qofkan guri xun inuu ka soo baxay qoys xun iyo inuu guri wanaagsan ka soo baxay dhaqan kiis ayaad ka garan karta insha Allah waasi wadeena to be continue inta yaraa haba ina maanta idin soo galiyo ugu soo xidma assalamu alaykum wa rahmatullah